geedka gudda waa geed aan uu ku yahay gobolka mudug qorrax u dhaca magaalada gaalkacyo meel u jirta 95 km ayaa ugu sokeysa geedkani waxa geedkan faa'iidooyinka uu leeyahay kamid ah inuu leeyahay miro ay dadku gurtaan xilliga roobka uu do'o mirahaas oo loo yaqaan yicib waxa kale oo faa'iidooyinkiisa kamid ah in meesha uu ka baxo geedkan xilliga abaaruhu xooluhu aysan arag xaaluf ama abaar sida uu ii sheegay Haashi Xasan oo kamid ah waxgaradka deegaanka Daar Salaam sida ka warqabtana geed iyo ari iyo xoolo wax kastaba ha ahaadeen waa geedka aad ka warqabtaa wadanka laga nool yahay markii jiilada wixii dhacay hadda maanta nin kastaaba meel kasta uu joogo waa ka warqaba dhulka abaar baa ka dhacday waxa la wixii maarka isaga gudihiisa joogay waxba kaba kama dhahan dhulkii kale oo muxuu ay caradaanaana xoolihii jooga waa ku dhumeen geedkaas wuxuu noocyadaas badan buu leeyahay haddii hadduu dad iyo muxuu ahay dawlad iyo wax kastaba helo waa baxaayo markuu uu dhow aynu kado iska daba baxa oo iska daba baxa marka geedkan haddii xaalkiisa ilaahay baa ogeyn laakiin dadku waa iska dhicin taladana waa ka liidataa Haashi ayaa sidoo kale waxa uu ii sheegay inuu jiro cadow u soo baxay geedkan kuwaas oo jira laakiin dhowaan deegaankaasi ciidamo laga sameeyey ayaa sabab u noqday in la yareeyo jarista geedkani dad muxuu ahay hadda iska liciif oo iska muxuu ahay baa dayn waayey geedki hadda dulmi baa allow keenay nimankaanu intay yimaadeen waa cabiis yaro dadka lama jaro nin meel ku dhuunta adu waa suuroobi karaa laakiin lama jaro markaan sidii nimanka askarta u yimaadeen waa badbaadiyey geedkaas waa badbaadiyey waxaana fiicnaa lahay inaad dhulka waayno sida uu u baxdo wuxuu u baxaa sida geedkaas u baxaa ma ogtahay hadda meeshaan waa bambanaani aad buu uga baxaa markii xagga la aaday horta ma jiro xaggan maxaa rigtaa geedka ayaa waxa uu ka baxaa guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan gobolka mudug kaliya waxaana miraha geedkani uu soo saaro ama laga goosto loo iibgeeyaa qaaradda Afrika iyo caalamka intiis kale Cabdulla Abdikhiir Maxamed Hon Cable TV gaarka